حزب سارق حجاج هدل كمهدي محمد جولد قطر أيام مقالات قروا حرنت الدولات قبلت كبنتلان وقائب قلي شركة صن الله مدرش أردت وذاك السياسة الصومالية أو سؤال اسم معش كهرتيش مهدي محمد جولد قطر أيام سكر وح وجه اللقطة ببض كم بتهاية دستور كفضل لك أرمه دور شوين كحل قادر تاعني هاي سؤال قرر حزب سارق حجاج هدل كمهدي محمد جولد قطر أيام شجع محمد هدل كيدت كصومالي ولا هاي دستور كمرحلة ذي كلا دونا وصوم مري ugu dambeeyay sarsaar ku xigeenka dalka ayaa uga mahadceliyay golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ansixinta miisaaniyadda 2022 oo isii wanaagsan uga dhex muuqatay midii doorashooyinka waqtigeeda ku dhacda lagu qaban lahaa mowduuca maanta in horyaal ee ah sidee ayaynu uga baxnaa kumeel gaarnimada oo aan filayo dastuurka kumeel gaarka iyo doorashooyinka dadban oo ku qotomo oo saddex qodob aan ka taaban doono intaanan u gudbin ugu horeyn waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha dawladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani shacabweynaha reer Puntland iyo dawladda Puntland dhamaantood martigelintii iyo soo dhaweyntii iyo baashiraadtii iyo diyaarintii hoolka weyn ay isugu nimid ay noo diyaariyeen waan uga mahadcelinayaa mar labaad macahadka Heritage oo isu keenay fursadan maanta aanu isugu nimid aynu ku wada hadlayno inoo suubiyey ama inoo diyaar inoo sameeyo isugu keen waxayna aad baan ugu mahadcelinayaa saddex qodob baan rabaa oo mowduucu ka kooban yahay inaan wax kooban ka idhaahdo ta koowaad dastuurka ta labaad federaalka ta saddexaadna doorashooyinka waa marka koowaad dastuurka waxaan filayaa sida ku jirta ajandaha berrito ayaa si faahfaahsan looga hadli doonaa waxaan se rabaa in dhamaanteenna wada qirsannahay Soomaaliya ilaa sanadkii 2000 waxba u soo qabsoomaayay axdi qarameed ilaa dastuurku meel gaar ah oo aynu maanta haysano oo aynu ku shaqeyno oo ino hor yaalla oo ah ka dowladnimadeena labada heer hagaya 4 sanaba mar in aynu doorasho qabsano aynu ku kala badbaadneena inoo suurtageliya dastuurku sidiisaba waa dokumenti guud ama sida ay yiraahdaan generic document oo haga mabaadiida aasaasiga ah ee ay dawladnimo ka kooban tahay dal jiritaankiina sharciga iyo aasaaska ah wuxuu sheegaa nooca dawladnimada ee uu dal leeyahay ama aynu yeelanayno ma baarlamaaniba oo awoodda ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanku isku dhafan yihiin ama fusion of powers madaxtooyo oo awoodi kala qoqobanta oo kala qaybsan tahay mise nidaamka hybridka ah ee isku dhafan ee madaxweyne ra'iisul wasaare iyo baarlamaan wada shaqeynaya dastuurku sidoo kale si guud waxa uu uga hadlaa siyaasadda dhaqaalaha suuqa xorta ah ama xakamaynta dhaqaalaha in dawladdu gacanta ku hayso nidaamyadii hantooda gaahaa iyo aynu aad ula socono difaaca dalka si loo difaacayo ciidankiisa booliskiisa xiriirka dibadda ee yoolanaya ama siyaasad dhexdhexaadaba maxay tahay iyo arrimaha bulshada ee dalka si xoog loo saaraya mahab unitary ba oo midaysan mahab federaal ahba mise waa mid confederaal ah mabaadiida aasaasiga ah xuquuqaha iyo xurriyaduhu maxay yihiin habka doorashadu muxuu yahay nidaamka xisbiyada badani maxay ku saleysan yihiin inteebaysa ka kooban yihiin waxyaabahaas oo dhami waa waxa dastuurka aasaaska u ahaa asalka u ah ee uu gundhigo dawladnimo uu u sameeyo haddaba aasaaska dastuurkeena hadda aynu haysano ee kumeel gaarku muxuu yahay halkeeguusa ka yimid taariikh dheer baynu leenahay waxa ugu horeysa dastuurka markii la sameynayay la iskuna raacay kumeel gaarku inuu maanta haysano waxaynu ka soo doognay xaalad dagaal oo sokeeye oo civil war dalka ka qarxay dawladdii inaga burburtay gacmaha aynu isula tagnay la isku dayay inaynu isu awood sheegano waqti hoggaamiye kooxeedo iyo kooxo hubaysan oo kala duwan ay talada gacanta ku hayaan baa iyaduna jirtay oo xanuunkeeda budheedu lahayd waxa ku xigtay xoogag hubaysan oo shaad diimeed huwan oo iyaguna isu arkayay dariiqa ugu saxsan inay hayaan hagayaan waa halka ay tahay in laga fikiro sideeba diinta aan laynooga khaltin political islamna loo accommodate garan karaa ama loo siin karaa dhinac dadka fikirka islaamka qabaa ay aragtidooda ku xusaan si nabad ahna haddii ummadda Soomaaliyeed u garto awoodda ay u gaaraan qabiil baynu isu dilnay
manaynaan kala adkaanin laandheere iyo laangaab mid loo xoog sheegto iyo mid la isyidhaahdo waad ka awood badan tahay. Waxaa kaloo dastuurka aynu maanta haysanno ka muuqda is-aamin darradii, kala shakigii iyo kala didsanaantii, inkastoo la ysku qasban yahay oo dal nahay oo ummad nahay oo isku dabran nahay, haddana is-aamin darro, kala shaki iyo cabsi dhexdeenna taallaa dastuurka way ka muuqataa. Culimmada dastuurku arrimaha noocaasa waxay ugu yeedhaan constitutional trauma. Trauma ay nahaysa waa isu nimid dagaal baynu ka soo doognay, is-aamin darraa jirta, cabsi baa jirta, taroomada bulshadeenna haysa ee psychologicalka ahi dastuurkeennay ka muuqataa. Waa aragteen meelo badan oo muranki jiro oo awoodda sidee loo qaybsanayaa jirto, oo dowladda dhexe maxay leedahay, dowlad goboleedadu maxay leeyihiin, maxkamaddu maxay awood u leedahay, fulintu maxay leedahay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu sidee bay awood u kala leeyihiin, iyaga qudhooda marar badan sidee fulintii loo hagayaa. Waa waxyaabaha ay tahay inaynu ka heshiinno oo isaga nimaadno oo nidhaahno war dalka innagaa le aynu heshiinno oo marba qofuunbaa calfan ah aynu waddankeennu dunida kale siday tahay iyo siday ahaan jirtayba ugu soconno. Idinkaa dalkaba lehe dowlad maa u noqotaan ilaa in doqoni calaf ma leh dubaax maxaa ka baylahay. Waa Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyo xigmaddiisii. Taasi waa dastuurka oo shaqana laga soo qabtay, shaqana hadda ku socoto, shaqana laga sii qaban doono Ilaahay idimkiisa marka teeramka dambe ee dowladnimada aynu u gudubno. Habka labaad ee aynu qaadannay oo hadda aynu ku dhaqannaa waxa weeye nidaamka federaalka ah. Federaalku ma inoo wanaagsan yahay? Soomaali federaal ma anfaca? Taas dood hadda furan oo u baahan in laga hadlo ma aha. Waynu ku jirnaa chick and egg philosophy, digaagga ukunta iyo digaagada keebaa horreeyay. Already federaalkii waa ku jirnaa. Ee federaal nooce ah baynu u baahannahay? Sidee baynu federaalka u sii kala hufnaa? Dowladda dhexe maxay awood u leedahay? Dowlad goboleedyadu maxay awood u leeyihiin? Maxay wadaagaan oo concurrent powers noqonaya? Maxay tahay in awoodaha hadhaadiga ah ee loo yaqaan residual power sida ay u kala qaybsanayaan ama u qaadanayaan maxay tahay? Taa waa waxa u baahan inaan sii kala qeexno oo iyadana haddii dowladnimadeennu sii adkaato, dastuurkeednu adkaado, habka federaalka aynu ku heshiinaynaa na uu noqonayo mid inoo kala qaybiya awoodaha jira ee dunida kale federaalka ku dhaqantaa sida ay ugu dhaqanta si loo mid aynagu noo qaadano. 1960-kii xorriyadii ka hor digiilayo mirifle waxay yidhaahdeen federaal fadaanow, soomaalida kale ee ilmo maxaa tiri ama af maxaa tiri oo shanta soomaaliyeed ka koobnayd, iyagu umay qurquursanayn federaalku inuu wax anfaco waaga. Dowlad dhexe oo awood badan oo shanta soomaaliyeed ka kooban oo wajeer u heesaysa oo wardheer u heesaysa ayaa maankooga ku qufulnaa, manay u arkaan federaalku soomaalidii waaga inuu anfacayo. Marka waxaan leeyahay nooca federaalka ah aynu qaadanaynaa waxa u baahan yahay inaynu abla ablayno oo aynu aad u qeexno oo laga shaqeeyo si dowladnimadeennu iyadana ay u saldhigto. Markii golaha wasiirada 2017 kadib, saaxiibo badan aanu isugu nimid, saaxiibkay Juxa marka golaha wasiirada la keeno sharci waxa uu odhan jiray indho federaal ha lagu eego. Sharciga lainoo eegay waa indho federaal waa in lagu eegaa. Mar dambe waxaan maqlayay dood ku saabsan confederal system aynu qaadanno, waxaan u maleeyay in ay tahay kala kicii gurdumi. Axmed Mudoobiya rag baa aad u fahmaya, iyo Xuseen Cabdi Xalanay kala gaca gurdumi halka uu ku fadhiyay waxa uu yahay. Uma baahnin kala kicii gurdumi, umana baahnin federaal ilaa hadda ina kala haya. Waxaynu u baahannahay dowladnimo dheeli tiran oo isku dhafan oo awooduhuna kala qaybsan yihiin oo aan la isugu xoog sheeganin oo xuquuq iyo waajibaadna kala xadaynaya. haddaba federaalka qaabkee ayaa loo gelaya? ilaa hadda aragtiyahaasi waa kala duwan yihiin. Haddii aad waraysato aqoonyahanka midnimada aaminsan ee reer waqooyiga, waxay ku odhanayaan federaalku waa inuu ahaadaa reer waqooyi iyo reer koonfureed. Haddii aad waraysato may, waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo war federaalku waa inuu ahaadaa may iyo maxaa tiri nimankiinan reer maxaa tiri ee shanta soomaaliyeed ee kale ka koobani annagoo may ah iyo idinku federaal aynu qaadanno. waxaa laga yaabaa maya ee federaal baan hadda ku jirnaaye shan dowlad goboleed iyo meeqaamka magaalada Xamar ee sida aynu caasimadda u qeexayno iyo sida Somaliland aynu ku soo jiidi karno federaal ka hadlaya isagana aynu qaadanno.
arrimahaasi waa kuwa federaalka u baahan in la buuxiyo oo laga sheekeyo oo laga shaqeeyo. Nimanka u guntaday xornimo ee goor walba u taagan iyo kan la garanahaynin macnaha yaa u garna qibtoona kenyaanka halkay nala marayaan iyo sida ay nagu hayaan iyo waa ogtihiino inaannu isla garanno iyadiina waa loo baahan yahay. Waa garnaqsigii Cusmaan Yuusuf Kennedy, duqeyda xafiisyada gashee, talada goynaysa iyo geesiyaal dibadda jira oo ku gaafwareegaya yaa u garnaqi doona. Ninkaa guriga cad degan ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo nimanooda yaaloo le war xilligii waa kaa dhammaadeen meesha ka soo bax yaa u garnaqi doona. Miyaanay markaa ahayn guriga cad si looga baxo inaan ka heshiino guriga caddaa sidii looga baxayo, guriga cad si loogu jiro inaan ka heshiino sidii loogu sii jiraayo, in albaabka laga galo asaan daaqadda laga gelin soo maaha. Heshiisyadii aynu galnay aynu maaragtay toostoosintoodii iyo dhammaystirkoodii iyo fulintoodii waa wax inoo wadayaalku dhaqankoodiiba waa garnaqsigaa. Inta dambe ee laandheeraha iyo ka hadasho nin Saalax Layaaba laandheere bannaan digay ka hadle ee gebiga Cusmaan Yuusuf Kennedy dib baan inoogu dhigay, waa mahadsan tihiin. Muuse Maxamuud Jiiso, Star TV, magaalada Muqdisho.